dugsiga dhaqaalaha guriga ee magaciisa la yiraahdo Women's Club ee magaalada Burco ayaa waxa uu waxbarashada u soo gabagabeeyay 204 arday oo wax ka bartay farsamada iyo dhaqaalaha guriga sidoo kale waxa uu dugsigaasi Women's Club ay ku dhex jirtay munaasabadaas ay u qabteen ardayda sagootinta soo dhaweynta ardayda wax baran doonta sanad dugsiyeedka 2015-2016 munaasabada sagootinta iyo soo dhaweynta ardayda jecel waxbarashada farsamada dhaqaalaha guriga ayaa waxa ka soo qayb galay kormeerayaal ka tirsan wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer. Ugu horreyntii waxa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi Khadra Xuseen Xirsi iyo sidoo kale maamulka ku xigeenka dugsigaasi Women's Club Umar Xasan Maxamed waxaana yiraahdeen halkan waxa loogu talagalay dumarka laba barnaamij baa halkan ka socda tababarka xirfadeysan iyo waxbarashada xirfadeed mid waxa loogu talagalay dumarka waaweyn in midna waxa loogu talagalay hablaha yaryar ee waxbarashada ku halka hablahaasi markay galaaska shanaad gaareen waxay u dhigmaan galaaska 8 halkaas ay waxbarashada ka sii wadanayaan waxa u dheer inta dugsiyada lagu dhiganayo waxa u dheer xirfadiyo inanta halka ka tagta wax walba way taqaan sida gurigeeda u hagaajinaysay taqaan sida cuntadeeda u sameysanaysay taqaan sida ilmiheeda u korsanaysay taqaan sida dhaqaalaheeda u kabaysay taqaan wax kastay taqaan waan ku boorin lahaaba nimanka in la yiraahdo inaad gurigaaga ku filantay shahaado ma yusidid marka waxa weeyaan iskuulkan waa iskuul sare oo heer sare ah dadku soo uma arkaan waxay moodayaan iskuulkeer waa meesha dumarka galgala waxaana dhib nagu haysa anagoo magaalada Bartankeed ku jira waxa weeyaan cadaadin xagga haweenka marka haweenkan waxaan ku boorinayaa inay cududooda saaran si iskuulkooda u hagaajin lahayd ardayda cusub ee sanad dugsiyeedkan 2015 ilaa 2016 iyagana waxaanu leenahay ku soo dhawaada dugsigiini ku soo dhawaada dugsiga haweenka ku soo dhawaada dugsigii dhaqaalaha guriga maxay yeli meeshan waa qoyskii waa halka laga unka qoyska waa dugsiga loogu talagalay kor u qaadida nolosha qoyska ee dugsigan waa dugsi soo jiray waxa uu jiray oo la soo bilaabo dhiska iminka aynu ku dhisanayna oo aha 1937 22 macalin 3 macalin oo kaliya ka raga inta kale waa dumar ardayda dhigata waa wada dumar hase ahaatee een waxaan yara garan waayay war dugsigii maxaa kor loogu qaadi waayay waa dugsi ay ka qalin jabiyeen dhammaan dadka wax ka ah maanta dawladda iyo dadka hay'adaha ka shaqeeya dadka wasaaradaha ka shaqeeya waa dugsigii ay ka soo baxeen dugsigan oo ahaa dugsiga dhaqaalaha guriga tii aynu dhisno oo aynu dugsigan ka shaqeyno oo aynu wax ka qabanno aynu wadno aan baaq u yara dirayaayo aan fariin u dirayaa dhammaan dumarka ka shaqeeya hay'adaha wasaaradaha dawladda oo ay ugu horeyso aamina waris aynu leenahay aamina waris waxa weeyaan hooyadii dalka haweenka halkan waxaanu doonaynaa inaad soo eegto intaasi kadib waxaa hadalka qaatay kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer oo kala ah Leila Axmed Cabdi iyo sidoo kale Ibraahin Cabdi Jaamac kuwaas oo ku dheeraaday ahmiyadda waxbarashada ee ardaydaasi waxaana hadalladoodii ka mid ah waxa weeye iskuulkani iskuul aad u qiimo badan waa iskuul dad aad u fara badani ka soo baxaan oo qayb waxbarasho oo foor markay gaaraan u dhigma inay la dhigmaan 8 Somaliland madaxdeeda waxaan leeyahay heer waxbarasho iyo heer hay'adeed gobolka Togdheer iskuulkiisa dhaqaalaha guriga hoos loo eego oo maanta 204 ka qalin jabisay iskuulka gobolka Togdheer waa wax lagu faano oo gobolada kale aynu dheernahay oo aan aad iyo aad u hambalyeynayaa tirada 204 iminka ka baxay oo xirfadlayaal ah balorta 204 ka dafcadii 7 baynu sagootiyeyna mabruuk alif marra congratulations waxaan soo dhaweynaynaa dafcada 8 ee iminka soo galeysa gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarin lagu gudoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay dugsiga dhaqaalaha guriga kuwaas oo iyaguna shahaado sharaf iyo ku maamulsay maamulka dugsigaasi maxamed saciid gaxnagu telefishinka caalamiga star magaalada burco